kulankan lagu taageeray xil dhibaan Xasan Hussein Maxamed Hassan Eelay oo ku guuleystay kursiga xob 426 kaasi oo doorashadiisu ka dhacday magaalada Kismaayo ee caasimadda Kumeeri gaarka ah dowlad goboleedka Jubaland ayaa waxa lagu qabtay magaalada Baydhabo waxana kulankan qabtay odayaasha dhaqanka kaasi oo ka dhacay xarunta odayaasha dhaqanka ee magaalada Baydhabo kulanka odayaashii ka hadlay ayaa si qoto dheer uga hadlay muhiimadda Xasan Hussein Maxamed Eelay uu u leeyahay inuu ku fadhiisto kursiga xob 426 kaasi oo lagu dooranayo magaalada Kismaayo qaar ka mid ah odayaasha oo goobta ka hadlay ayaa ku dheeraaday Xasan Hussein Maxamed Hassan Eelay waxqabadka uu deegaanadan Koonfur Galbeed u geystay isla marxantaasna ku sheegay inuu yahay hoggaamiye howl kara isla marxantaasna ay ku bogaadinayaan howsha maanta uu ku guuleystay shid walbaba ma leefa usan arhi xildhibaan kasta la dooraday ma taageeraan uu odayaalka hadii uu neena laakiin walaa usan ka taageeraan oo ma yata walqabadkiisa oo meel hoos ah ku bilaawey Koonfur Galbeed aasaasi ah ku bilaawey dhismaheeda Koonfur Galbeed horyamood ahaaye una ka tuhmaana walbadan oo dadku ku koreeyo staasan oo sheenaayta inuu maanta intii iska koyno erno walaalkeen taageerneen markoon ka horeeyta ma inta hanbali uu ku gudbiyaan walaalkeena wasiirkeena xildhibaankeena qaranka Soomaaliyeed xildhibaan Xasan Eelay may kalena xildhibaan guuleyso lan walba baxamigi islahay marad deere dadaalab deere la re may ba aaminsignaa in aad reer Koonfur Galbeed iyo reer Jubaleenba iyo reer Soomaaliya dhamaantood in aad anfaad doonto iyo bogaadan ku daraan walaalkan Xasan Hussein Maxamed kumaga dheer Xasan Eelay wasiirka naqaaliga hay hatan heldabaan federaal ee lagmaga haawi wali usmudunaayna ay lan dooradi waa dadkii dooradeenna waafagan Ilaahay waafajiyay lan Soomaali dhon walan qobadaw ini Soomaali dhon hukuma madaxweyni sare anagada madaxweyni anagada mutaysingu heldabaan hadii geeg dadkii dooradeenka ma hadsinin walaalkan may leena guul i hambaliyo guul i hambaliyo hakeen daraan Ilaahay hakee sharaf may waha way la raheen dadku wal erey jareen mid ku leey geedi muugle marsa tilmaame wali lunku lujeede meel shiniida ka jarta wali sheegay in geedaha shambarka la raaw maraska la raaw wali lunku lujeede in lan wal malab meel malab la ku helaawa iyo maqaamkaas leh lan malab la ku helaawa atlu ku filadaawa atay ogna wanaag ee halkasnimkii ogna Ilaahay hakii astura ka arana hambaliyo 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 guuli gargaar akeen rajeen umada keela shaqeeytin insha Allah taala Ilaahay oo rais wanaag la kusii eedana keen salaamana dhaq oo nakiin haayto ani baarlamaanka ka dhaam moogto fadaan Ilaahay na maykiin ka rajeen ani ad hilkanka eeboowne Ilaahay ki garab galo magaa in mansabna ad ka deerto dalka ee dadkan walan qobato umada Soomaaliyeed lankiin riyaaqayaan ibahay koodhika ya Ilaahay kiin ka rajeen Maxamed Aadan Socdaal TV ga iyo raadiyaha dawladda goboleedka Soomaaliyeed ee Jubaland